بسم الله الرحمن الرحيم وقيبتي أفرايد أناليسي ترانسيشنز وحن لير قيبتن تسألك بحي حالة عن سوى سعودة وحن لسين دونا سامين تو ترانسيشن يشي وكو يشي ومح أسيتس كي لابيريتس كي كابيتولك كدبنا تسألة إنك بحنا لنا الرباء أدر ترانسيشن كان كواد وكي وحن لير ترانسيشن بعد عاي كدب ترانسيشن كاوح السووي أسيت كي نكرده مح أسل أسيت كلي ونقصامه معناه دوام حي أسيت أنو هيسنه وأنو أسيت كلي كبدل النوي سؤال أنا دان كاش هاي سنة كاش أسد وها كاش هذا سي سنة أن كسر يبسن قلب وكله وحد عيه إنه محي كاش كي ونقصامه قلب كي كلنا وكره فأنا قصمني مرك إكسامبل كترانسكشن كاش بحنا قن كرا إنه محي أن سو يبسن قلب سيد كمبيوتر وكله وأنا قو أليكسن إنه كاش كاش كي ونقصامه وأسده يكون من تي أو قلب كي أن سو يبسن أنا وسو كره يا ترانسكشن كلا وادو حليري وحن نقصامه أسد sidoo kale waxaan nuqsaamay waa maxay liability deyn deyntina lagu lahaa hadaan iska bixino waxaan naqaan deyntu waa nuqsaamisa si aad deynta isaga bixiso waa inaa cash bixisa cashkiina waa nuqsaamaya oo asida sabab tusaale waxaan noqon karaa in kuwi deymaha nagu lahaa aanu siino deyntoodii anoo cash bixinayna cashku waa asid oo nuqsaamay liability-ga nuqsaamayna waa maxay waa kuwi deynta nagu lahaa transaction-ka saddexaad waxa la yiri transaction-ka wuxuu kordhiyay liability-ga sidoo kale wuxuu nuqsaamiyay isla liability ma noqon karaa su'aalaha hadii canshuurna lagu lahaa canshuurta waxa naqaanay waa deyn laga sugayo waa deyn lagu leeyahay wey su'aalahan canshuurta waxa ku soo beegantay adoo aan wax lacag ahayn markaas kale maxaa sameynaysaa inaad deyn soo qaadato si aad canshuurta isaga bixiso sagaad maxaa dhacay marka hadii deyn aan soo qaadano si aan canshuurta u bixino canshuurtii deynta ahayd way nuqsaamisaa laakiin deyn kala soo qaadatay oo macnaheedu waxay tahay deyntii dhinaca kale ka korodhay dadkii deema kugu lahaa waa kordhay transaction afraad waxa la yiri waxaa kordhay asset sidoo kale waxaa kordhay waa maxay liability si asset u kordho waana asset kale soo iibsanaa si liability ay u kordho waa maxay waana deyn soo qaadanaa macnaheedu waxa weeye qalabka aan soo iibsanay deyn baan ku soo qaadanay haddii equipment aan soo iibsanno asset-kii waa kordhaya haddii aan deyn ku soo qaadanno deyntii way kordhisaa macnaheedu maxay tusaalayaashan waxaad si fiican fahmi karaysaa marka saddexdii cashar ee hore waa maxay aad si fiican soo fahantay transaction gashanaad waxaa la yiri wuxuu nuqsaamiyay asset sidoo kale wuxuu nuqsaamiyay transaction tanu equity asset wuxuu ku nuqsaami karaa adoo cash u kaa baxo tusaale ahaan equity waxyaabaha nuqsaamin jira waxaa ka mid ah goorta qarash baxo tusaale ahaan qarashaadka businesska laga sugayo waxaa ka mid ah kiro haddaan bixinno lacag ahaan aan ku bixinno waxaa dhacaya waa maxay in cashkii oo asset ah uu nuqsaamo sidoo kale renting oo expense ah in waa maxay capitalkii wax u dhimo transaction-ka lixaad waxaa la yiri waxaa kordhay asset sidoo kale waxaa kordhay equity asset-ka waxyaaba kordhin kara waxaa ka mid a waa maxay in lacag ino soo gasho waxyaaba equity kordhin kara waxaa ka mid a waa maxay revenue in dakhli ino soo galo tusaale ahaan haddii aan alaab iibinno alaabta goorta aan iibinno sales revenue-geeni waa maxay uu kordhaya revenue hadduu kordhana waa maxay equity-ga baa kordhaya haddii alaabta marka haddii cash lagu iibiyana cashkii baa kordhaya haddii deyn lagu iibiyana waa maxay accounts receivable ama debtors baa kordhaya accounts receivable-na waxaa naqaan inuu asset yahay waxaa la mid ah inaad service qabatid tusaale ahaan haddii qof aad latalin u samaysay macaamiilkaaga ah latalintiin lacag kugu siiyey latalintaas service revenue way kordhinaysaa haddii uu lacag ku siiyeyna cashkii baa kordhaya haddaanu ku siino deyn ay tahayna accounts receivable-kaagi waa kordhaya oo mar walba assetkii waa kordhaya waa macnaheeda halkaan waxaan qaadanaa marka revenue dakhliga equity-gu wuu kordhiyaa halka qarashaadkuna waa maxay ay nuqsaamiyaan equity-ga su'aalaha toddobaad u dambeeya adiga kuma qusayaa dir accounting basic ahaan laakiin waa isaga soo darnay waxaa la yidhi transaction-ka kanu wuxuu nuqsaamiyay liability sidoo kale wuxuu nuqsaamiyay equity liability-ga waxay ku kordhi kartaa iyadoo ay korodho deyntiina lagu lahaa waana waa tusaale ahaan mushaharkiina laga sugayay ee shaqaaluhu ay naga sugayeen dib u dhigna waxaa loo yaqaana accrued expense-ka tusaale ahaan mushaharkii lagaa sugayay shaqaaluhu kaa sugayeen bisha dhammaadkeedi waa maxay expensive u ahaa laakiin goorta waqtigiisii aad dhaafisay oo dib u dhigto waa maxay wuxuu isu beddelayaa deyn lagugu leeyahay deynta lagugu leeyahay hadday korodho liability baa kordhay waa micnaheeda sidoo kale liability-ga kordhay waxay wax u dhimaysaa capitalkaagi sababtoo ah capital waxaa lagu heli jiray assets-ka oo laga jaray liability account equation goorta aan soo sheeganay saa marka assets-kaagii waxaa laga jari doonaa mushaharkaas aad dibka u dhigatay ahaddeed deynta kugu noqday tusaale kuwan la mid a inaad bixiso waajib ma aha kuwo kale alla iman kartaa هذا وبالله التوفيق.